anna gaabsanaaye in kastoo aan gabarahay hubkan buudka saaraya rasasaan gardaadsanaya guul sida raggahiga goobo dagaal garab joogsanaya waxaana ku tababaraya poliisa militaara madaxweynaha xogga dalka soomaaliyeed waxaan u tababaranaynaa dalkeena inaan difaacno si actifan u tababarana sidaan cadowga ina iskaga celin lahayn ula dagaalami lahayn waa nala tababaray rag ciil gowrac mahibaan garanaya gobanimo dirirkaan garanaya agoonga murtahibaan garanaya geel jira hahawdkaan garanaya dadweyne gaasiyo siyaad garqaadaybaan garanaya anoo ku faraxsan baa waxaan ku kalsoonahay inaan waajibaad ciidan ka soo bixi karo waxaan ahay hooyo caruur haysata waxaana diyaar u ahay difaaca dalkayga waxaan diyaar u ahay inaan dalkayga iyo diinteyda difaacdo oo caradeyda aan ka xoreysta cadowga ku soo duulaayo ayaan diyaar u ahay tuutara guduudkiiyo girkiyo cagaarka gabadaya sidiisi geesti kaaxigo geedaha ku yaaliyo aan ciidda laga garan walloga shaanaaye meesha aan ku sugannahay